السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروني مدن الكسر وهذا وريحي دلتا يدي بدك من جسوع على عورك وحسي ودي جريني وآخرنا نبغى مكعبي يو خير عبد الله قرب الله كل دوين ما ورك عاوق ضامر السنة حكم ده madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta dhaqaajiyay barnaamij dhismo guryo oo dawladdu ku garab galayso qoysaska xiligooda ay qaadsayso salaam afrika bank ayaa maanta wadidaha u furay laan cusub oo ka furtay xaafadda xayaabe ee degmada balbala بسم الله الرحمن الرحيم مدحونا جمهورية مدن إسماعيل عمر جلي يا ساكا قدومي مناسبة ده حدقة دريو قريو بنشو وكي الحافظة بكادوس وانا برنامج جبيهان لوغو طلق لئينا ايكفا إليستان وقوسيس كايهان تودو سيسو garab galaysa dhismaha guryahaasi munaasabadaasi oo ka dhacday isla xaafadda Bekaadoos waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed xubnaha xukuumadda xildhibaanada baarlamaanka oo u horeeyay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xamed iyo mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira reer Electric waxaa kaloo munaasabadaasi si tiro badan uga qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan degmada Balbala gaar ahaan xaafadaha ku dhow goobta laga dhisayo mashruucaasi mashruucaasi ayaa ah mid ay xukuumaddu ugu talagashay inay ka caawiso qoysaska hantoodu hoosayso qalabka dhismaha iyo maalgelin lagu garab galayo si ay u galaan guri hantiya waxaana uu qeyb ka yahay siyaasadda iftiinka badan ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ah in muwaadin kasta oo reer Jabuuti uu galo guri hantiya waxaa si diiran oo kaliya laabo u soo dhaweeyey barnaamijkaasi dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi waxaana ay mahadnaq ballaaran ay u soo jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka hagar la-aaneed ee ugu jiro horumarinta bulshada dalkeenna xogeeye dowladeedka gulleynta marwaane cabdi oo munaasabaddaasi khudbad ka jeedisay waxa ay sheegtay in dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan ay ugu talagaleen inay ku garab galayaan farsamayaqaano iyo shaqaale kala duwan oo xaqiijin doona bay tidhi hirgelinta mashruucan si hubaal ah waxaana hadalladeedii inoo sheegay wariye maxamed cabdiraxmaan waxaa hubaala in dal sideenoo kale oo afar marka saddex loo qaybsho ay bulshadu ay degan tahay magaalada waxaa lagama maarmaan ah in ay helaan guri ama hoy sidaasi darteed waxa aanu xooga saarnaa sidii muwaadin walba u heli lahaa guri xukuumaddeenna waxa ay ku dadaalaysaa in ay u fududeyso bulshada guri helidda sidaasi awgeed waxaana oo kale u sahlaysaa in ay siiso dhul ku wanaagsan dhismaha islamarkaasina ay ka heli karto biyo koronto iyo wax walba oo ay u baahan tahay waana rabitaanka xukuumadda ay ku salaysan in muwaadin kasta uu helo hoy uu deganaado waxaana arrintaasi hindisay galay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Diine oo isagu muhiimiyadda koowaad siiya hanti u helidda bulshada ay hantoodu hooseyso waxaana mashruucan ka kooban yahay laba kun oo jagadiiba
أي تهي بقول إلا أي بقول إلا باتن متركاري هذا باسيدي نوهي لها جوين كاسي لغو تلقالي باد كاين تو دوسيسو وحا أي كوب سيهين أوتي دوين وحانا غوص لغي دونا قيمها قلبك أي كوب سيهين إيو تشقالها أوبي سيهين ترا وزارة بيرها ميزانية دا إي أريما قد ايو ولي بعيدا ما قلب كسيدا اياها وشان درب حوغان ان لسي اي تلي وزابرو هلدها قوسيس كايهين في الوسوسو وحاكنا وشاليه ان مارين تاسي حكومة دو من منقر اي تينس وسلي مركاسي عربو بي سالفا هورا مركب نشدا ودحو نقيلي وحاكو وقور بحي وجيبدا برنامج كني يوسيدا لو حول قليو وحانو ولي مدحو نسودتن ماتا مارين قار مو اويانو بل فرنا قارو ومدى هالكن جوتنا قاروة وحا ان كنت هاينا وحا ويان وحا ان كنت هاني اللي بريه نودن ان اسكو دين لين عن مال دينو وحا قريين تاكو سابسا معنى ها اي كبه حسي من استردو هدي ان كو يرلامو محاك يان اي يان ارميا ان مشروع عن وكالي وحاك يان يان guriyeyntii in la xakameeyo iyo loo baahdo in la xakameeyo waxa loo leeyahay in la joojiyo ma waxa weeyaan in la meeleeyo la magaaleeyo laga dhigo wax dadku ku wada meelan karo maxay yeelay waxa in ka nahaystay nin waliba jaantar rogan kolkii laga dhigay dhowr looxana iyo jiingad intuu soo qaatay tolkayow أغل بان بسنة يا إلا بجن قد يسيني يا ويري ماشو دوما يمسك الدقي مركب الدقينة وحبا هن يهبيو وحبا هن يهتريق وحبا هن يهبي تلوي وحبا هن يهي مقرن ساية الدريق وحبا هن يهي نل وحا صدنا ووحي مقالة وضط مقالة يمينا لايسكو مقال ذكره مقالة انتنا وحيويا وضط عينك لسوس بيه وكالي حارستا لحاله وكله ودو وحان هلكن كسمين انه اي قران اي بيو اي وحي وبانت هدي بدك نسوي كل واي اسمي بعد اسك سعد اي مكو انا يوم دو يا عين او ادي اركي او حق سمي لي بابا لا غريب مركا ان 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 جرين تل كرديو لا سعدو دل سعد بدك dadka kasooga ku soo biiraya ama magaalada ku soo biiraya ka gruuji ka imanaya iyo ka noqday tangad noqday inuu reereysto doonay asaguna meeshu soo joogsanayaa wuxuu leeyahay waa guursanayaa waxaan u baahanahay guri kaliye oo xaafada uu leeyahay baahay waan iskaga tagayaa buli dawladda waajibkeedu wuxuu yahay marka inay ka hormarto taas inay ka hormarto oo iyadu ay qorshayso intee guri ee sanadada soo socda loo baahan doona intee meel baan intee hektaar baan u sii xadnaa ayaa de kolka guryahana haddii dadka dhisa la yidhaahdana intii waxaysatay iyo bank intiday kartaa tagis haddii la yidhaahdo waxa doontiin ka dhistana buulal yar yar baan haysta waxa dee loo baahan yahay dadkii in la kala saaro ka awoodi karaya iyo ka awoodi karaya waxaan anagu u joognay ka awoodi karayna inaan wax u doono ka awoodi karayna inaan gacanta la gelino قول لبس مشروع عن واحد من الناس أقول من هنا كاوية لبكم وجلو
ayaan halkan ka sameeyayna bay tiri gabadhu labada kun waxaan isugu qaldi doonaa inta doonaysa inaan la dhismo iyo inta la faraha naga qaada anaga iska dhisanayna labaduba way bannaan yihiin waxa kulka loo baahan yahay in inta nala nala dhisa leh inaan u keenno wastaadkii ama ninkii hawsha la wariyey aan u keenno in aan u soo dhaweyno ama aan gacan siino oo waxa aan dalbaday in tukaan tukaan wax laga soo qaado layga daayo jilmad lagu soo qaato wixii loo baahan yahay in la yidhaahdo raggii iyo haweenkii wax dhisanayay ee halkan jawaabinka rud ka doonayo ee habeentoodu yartahay xaggan u soo baxa intaasaan ayaan adagu yidhi annagu nagu karaynaa intaasaan idin abaahinaynaa sidaad ku bixin kartaanna idinkaa garanaya kabacdina in aan kolka aan halkaa joogo aan isla qabanadda jamciyadii kolka aan shaqo lahayn inaan iskugu nimaadno oo aan jaajuurkeennii annagu aan saaranno aqalladiina dardaarankaygu waxa uu yahay haddii aan khibradda maanta halkan aan doonayna inaan ka qaadanno iyo maxaanku yidhaahdaa iyo tajribadda halkan aan doonayna inaan ka helno hadday noo najaxdo uu alla yidhaahdo in aan sii wadno sidaa oo kale oo aan ka hortagno xooggani dadku ay imika isku laynayaan ay biirso iyo biirso iyo biirso isleeyihiin kiraan doonayaayo kiraan ka helayaayo halkan ii banneeya haddii kale gudban ku saariyo dowladdiina dhaar walba inay la dagaalanto annagu haddeed ma karno waxaan doonaynaa dad iswada ogol dad nidaam leh oo kii xaqa leh horta la horaysiiyo kii dulman dulmka laga qaado kii dhibaataysan la garab galo oo arrinta guryahana aan qiimo gaar a siinno ayaan doonayna la-aantiina ma samayn karna anagu haddii idinku aanad nala qaban samayn kari mayn sidaasaan isku daba wadaynaa insha allahu tacaala waddankeenu ha noolaado ajiro hajir rimaado wasalaamu calaykum waraxmat ullah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa intaasi kadib dhagax dhigay goobta loogu talagalay in laga dhaqaajiyo qaybta u horeysa ee mashruuca dhismaha guryo munaasabadii dhagax dhigga guryaha waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda berber jooge ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo xogeeye dowladeedka qaabilsan guriyeynta aamine cabdi aadan mashruucan guryaha ayaa ah barnaamij cusub oo ay xukuumaddu ay ugu talagashay dadka mishaarkoodu uu ka hooseeyo 50,000 oo faranka jabuuti ah sidoo kalena soo buuxiyay shuruudaha xukuumadda ay u dhigtay waa tallaabo horley oo ka tarjumaysa rabitaanka xukuumadda waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ee ku salaysan garab dalka dadka ay intoodu hayso sooy ku ordan in qof walba muwaadin oo guri hantiya uu helo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele oo intaasi kadib wareys la yeelanay waxa uu sheegay in dhismaha guryahani ay yihiin kuwo waxtar weyn kule bulshada ay hanteedu hooseyso isla markaasina waxa ay u baahan yihiin buyuri gacan qabad dhismaha guryahani ayaa ah kuwo waqti qaadanaya una baahan dadaal balse waxaan rajaynaynaa buyuri inaan ku guulaysano dhammaystirkooda waxa uu ka warramay oo kale madaxweyne geele dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto in qof walba oo muwaadin ah uu guri hantiya uu helo
munaasabada dhagaxdhiga dhismaha guryaha qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb qaatay ayaa inaga warramay dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan dhismaha guryahan. Waxaana ay dhaadeen sidatan: waxaan ahay presidentka kartiga 8 mitir 3 iyo 4 mitir. Waxa aan ka hadlayaa arrinkan maanta cajaa'ibkii ka dhacay geedan aan joogno. Waxa aan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti arrinkan kala saarista dadweynaha nin walba nambarkiisa loo xidhayo. waxa aan ku hambalyeynaynaa aad iyo aad ayaan hambalyo ugu tegineynaa, waana mid aan aad u soo dhaweyneyno bulsho ahaan, shacbi ahaan iyo karti ahaanba. waxaa kaloo waliba aan ku darnaa hambalyada xajeeda, iyadana aad ayaan u hambalyeynaynaa. Presidentka waxaan ka leenahay ku soco arrinkani oo kale, aad iyay u soo dhaweynayaan dadweynuhu, aadna way kugu tabayaan, way kugu dareemayaan. waxaan leenahay hambalyo msile president. oo ka hadlaynaa xaafad weynta Beekatrains oo Shabeelley, xaafadaha Aarmiya ka hadlayno, waxaa leenahay madaxmuugana madaxweyney xugma ku salaamanaa adiga marwadaadada mashruuca kuwoodii noo sii wad, wax badanna waa soo qabatay, taageernaa uu garab joognaa, ciidankiina uu garab joognaa. warbixin kasoo baxay ama naga soo gaadhay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadaynta waxa ay sheegaysaa oo ku xusan wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu ka wargelinayaa dadweynaha in jamhuuriyadda Jabuuti ay xubin ka noqotay dalalka sanduuqa maalgashiga ee Afrika ee marka magaciisa lasoo qaabilay Africa Continent. sanduuqaasi waxaa la sameeyey bishii Sebtembar sanadka 2014 kadib shuruudihii sanadlaha ayaan caadiga ahayn ee bangiga baad ee ka dhacay magaalada Marrakesh ee Marok. sanduuqani waxay hawshiisu tahay garabgalka dhismayaasha ka socda qaaladani. xubinnimada jamhuuriyadda Jabuuti ay ka noqotay sanduuqaasi waxa ay qayb ka tahay ahmiyadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Omar Guule uu siinayo dhismaha kaabayaasha dhaqaale, waxaana dalkeenna ay u horseedaysaa xoojinta iyo horumarinta dhismayaasha salka ku haya horumarka dalka oo dhan. mudane Ibraahim Maxamedu Xasan oo ah la taliyaha farsamo ee wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa jamhuuriyadda Jabuuti wakiil uga noqday shirweynihii xubnaha sanduuqa ee magaalada Casablanca ee dalka Marok ka qabsoomay intii u dhexaysay 7-20 ilaa 9-20 bishan kasoo gudbay Nigeria. bangiga Salaam African Bank ayaa saaka iridaha u furay laan cusub oo ku yoolanaya xaafadda Xayaableyda ka tirsan degmada Balbala. wakaaladani cusub waa mid Salaam Bank African uu ugu talagalay inuu ugu dhaweeyo macaamiishiisa adeega uu bixiyo, waana wakaaladii lixaad ee bangiga Salaam African Bank uu ku yoolanayo guud ahaan jamhuuriyadda Jabuuti. munaasabadda qodobka laga jaray bangigaasi cusub waxaa u joogay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka bangiga mudane Jaamac Xirsi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Balbala mudane Aadan Nageeye Xoosh iyo weliba macaamiisha bangigaasi. hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Salaam African Bank waxa uu ka warramay ujeedada ka dambeysa furitaanka laantina cusub. markaasoo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti xaligiisi kowaad uu jaray oo furitaanka lagu maartay dabaaldegayay furitaankiisii cusba ilaa intii ka dambeysana dabaasana ayuu bangigaa ka shaqaynayay. wuxuu ka fikirayay inuu adeegyo kala duwan usoo bandhigo ummadda reer Jabuuti oo dhan. adeegyadaas lasoo bandhigayay waxaa ka mid ahaa in uu bangigu ballaariyo xarumihiisa uu ku leeyahay dalka gudihiisa. xarumahaas la ballaariyana waxaa sida hadda la sheegayay ay maanta xaruntani tahay tii dhexaad ee uu ka furo dalka uu ka furo intaayar ee uu soo shaqeynayo bangigu. guddoomiye ku-xigeenka degmada Balbala mudane Aadan Nageeye Xoosh oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey waxa uu hoosta ka xariiqay in wakaaladda cusub ay ka qayb qaadan doonto horumarka dalka. waxaana u sheegay oo kale in ay qayb ka tahay furmaashaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka. waxaa leenahay baahi kaakeenin xayaabley jeeba ka jiwartay baalay Balbala oo meel lagu talagalo oo meel laga shaqaysan karo. waxaa weeyaan walaalayaal baana kuna wax ogaan waa horumarkay ka qayb galaan Balbala weyaan wawatinaysa weyaan maanta maanta oo halkan aan joogno wuxuu madaxweynuhu u dhigayaa waxa weyaan meel baaladiisaya loojisnayaa madadisayo bilbilisiid weyaan marka waxa weeyaan baanakan waa u baahanahay maalgelinta guryaha waa loo baahanyahay sida walaalayahu uu soo sheegay.
كتب جيري لي كتب من الله وحيسة دنجري هو جمهورية جبوتي وفدي دلك مراكين كان مرحوم ربع الهاي دنجرها جمهورية جبوتي وفدي أبي سببا مدن محمد جيريس فرح ريال كاسي كفري بوغا ديوان كتعسيدا مرحوم كا وحانا لو تلقى لي بوغا سي دنجريا شادلك وفدي دلك بدأي مسؤولين تكلي رجوتي أجنبيا dhiriyasha iyo diplomaasiinta reer Jibuuti ee jooga caasimadda Ethiopia sida guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xamed wasiirka miisaaniyadda iyo Nabeed Axmed Rabe oo ka qayb qaatay diiwaanka boogaasi waxa ay inta badan kaalinta waxtarka leh ee uu qaatay ka qaatay xoojinta qaranimada dalkeena gudiga qaban qaadanaya ciyaaraha qaran ee dalka ka qabsanaya dhawaan ayaa shalay galab garoonka boqor fahad ugu qaybiyay kubado kala duwan iyo qalab loogu talagalay in ciyaaraha si lagu qabto waxaa lagu dumisiyay shalay kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya ciyaarahaasi oo ah kuwa ugu horreeyay ee lagu qabto dalka ciyaarahan qaran ee dhalinyarada waxa ay si rasmi u bilaabanayaan bishan uud waxaana ay noqonaysaa kuwa ugu horreeya noocan ah ee dalku marti geliyo xogaynta dowladda ee dhallinta iyo ciyaaraha ayaa u rajeynaysa dhammaan dhallinyarada ka qayb qaadanaysa in lagu guuleysto joogteynta ciyaarahani qaybina komiinkii balbala waa saddex boqol iyo shan iyo konton kooxood oo ka socota gaar ahaan xaafadweynka balbala waxaa la siinayaa kubada hoogii garoomada balbala meel kasta ay ku yaalaan hadday yihiin kubadda basketka tii footballka tii handballka iyo tii volleyballka waxaa kaloo lagu darayaa shaasiibaladii sideedka lagu ciyaarayay baa maamanta la bixinaya birta la duwan lagaasiin waxaan bixi doonaa komiinka balcawsta iyo raasika baan isku dayi doonaa shanta gabadhu saacadan oo kale hawsha dee si fiican bay socotaa adeed ciyaarihii baa isku diyaarinaynaa kubadaana bixinnaa waa kubada waxaan siinaa koox kasta kubada basinayaa si tababarka ugu horeysa u qaataan qaar baa tababarka wadaa kuwii kalaani ka wadaan tababaradana oshii dhawaan insha allah gudi way bilaabeen kubadihii ku bilaabanayaan anaga baan ka bixinay dee hawsha waxtaa dee si fiican bay socotaa ciyaaruhu waxay bilaabmayaan duu alin la gaarsiiyo bisha todobadeedan kubadmeed dee bidhac baa lagu yimiday yar bisha afar iyo tobankeega waa jimcahan soo jimcihii sadu ee nagaasiyo baan ku wadnaa ciyaarahaas inay bilaabmaan waddankoo dhan bay ka bilaabmi doonaan caasimada saddex ee kumi hadday tahay shanta gobol tuulooyinka mar quwaatay ciyaarahaas la tuuri doonaa waxaana tuuri u tuuri doonaa goobjoogo noqon doonaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda shii cabdiqaadir kamil maxamed iyo xogay dowladka dhalinta sportiga baji xasan badiin baa ciyaaraha tuuri doonaa dool nagaasiyo jimcaha bisha afar iyo tobankeega dadweynaha reer jabuuti meel kastoo joogaan waxaan u sheegaynaa ciyaarahaas bisha afar iyo tobankeega inay bilaabi doonaan ama ha joogaan tuulooyinka ama ha joogaan iyadoo ay la xidhiidho howlaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka kasaliso gobolada dalka gudihiisa wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaax cusmaan ayaa gaadhay xeryaha qaxootiga ee gobolka uwaq xeryahaasi ay ku sugan yihiin waxaa ku sugan dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka yemen wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaax cusmaan waxa uu halkaasi kula kulmay dadkaasi oo ka dhageystay cabashadooda ku wajahan xagga caafimaadka waxaana wasiirku halkaasi howlgeliyey koox caafimaad oo baaritaano u sameeyey dadkaasi ku jiray xeryaha qaxootiga ee reer yemen waxaana kooxdaasi caafimaad madax ka ahaa doctor cabdi daamir oo ah dhakhtar oo takhasus leh dadkaasi baaritaanada loo fidiyey waxaa ka mid ah dhakhtarada loo soo qaaday oo iyagoo baaritaano kale oo baahnaa ujeedada howlahaasi caafimaad ayaa sidii adeeg caafimaad oo tayale loogu fidi lahaa qof walba oo ku nool dalka taasi alla u naxariistee waxaa si naxdinle nagu soo gaadhay geedida ku timid marxuun wacays bulale cige oo shalay ku geeriyooday gobolka cali sabiix marxuunku waxa uu ku dhashay gobolka cali sabiix sanadkii 1946 waxaana uu ka shaqeeyey wakaalada air france marxuun wacays waxa uu ifta kaga tagay labar been ah iyo toban caruur ah iyo toban caruur ahay dhaleen iyo afartan kale oo ay sii dhaleen waxaan eebo uga dareynaa in uu naxariis sii janno ka waraabiyo si midigiibaan uu ka siiyo eelka iyo qaraabada uu ka baxay inna lilaahi wa ina ilaahi raajicuun